qali danagu cusubta subscribe no sar insha Allah videogan like no sar walaalahan la wadaag ku xira igaga comment igno soo far. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن السلام عليكم سوى دواء دمان تي فيديو عسوك سوى دواء إن شاء الله فيديو غان فيديو أدل إيق سوى غاية واي أو آن بالان قادة مرة بدن فيديو عشي إيق هوري إيسي دي آن كوميونتي ديوك سوى شير قريب إن شاء الله ولا لا بدن أيا بحي إيوحان أسي بالان قادة دي كوركا استيب با استيب سيدة إيقو سي يعني إيقو بلا بان كران إيوحيا بها إيوباهين first of all number one the most important things أو باهان تامركا قرقا غربت إنا ديكوريت غريسيت فيديو غيدا أيا لإيق سوى غاية إن شاء الله marka hal video uu kuma soo goobi doono haddii ilaahay idma hada fadhigayaan ka hadli doona qaybaha ugu muhiimsan qolka caruurta ugu gudbi doona qolka hurdada ugu gudbi doona dhexda meesha guriga halka laga soo galo ugu gudbi doona insha Allah wax hal video iyo laba video inooga eeg ma ahan in marka laga reebo video yaal badan oo step by step ah ayaa noqon doonaan halka noqda baby dirista ayaa joogto marka video uu codka saarayo marka hooyo ilmoole iska tahmi kartin kulli adiga kan idin faa'iideynayso xaas waxa ku dhahay hooyo qof madqana meel ka shaqeeyo shaqaale shaqaale ilaahay aho ilaahay adoonkiisanahay asagana waan u shaqeynaa marka mashquulka iska badnaa maalmahaas si videoyada u daaheen marka hadertaan insha Allah mar walba waan sheegaa sida ugu dhaqsi badan oo ugu suurtagalo ayaan u soo galiyaa video ee aniga ayaa idinka jecelnaa maalmo walba aan video soo galiyo marka walaalahay soo dhawaada maanta ee abaayoonki daawanaayo ee wax ugu horeeyay horta maanta ka bilaabi doonaa waxay tahay fadhigi iyo roogi iyo mataqaana iyo markaad soo gadatay daahi iyo TV-gi halkaas aad dhigatay waa inta dhabarka ilaa dhabarta aan laga maarmeynin waa kuwaas yacni ama guriga sharax ama iska day intaas waa la soo gadayaa marka inta sharaxaad yareedo wax yar detailska waxyaabaha yaroo lagu dardaraa dhadhanka u yeelayaahan ayaan mataqaana in kaga faa'iideyn doona haddu ilaahay idmo wixii yacni aniga aan kasoo fahmay inta wax soo quruxsanaayay marka walaalahay soo dhawaada marka hadda oo laga soo tago fadhiga iyo madqana inta hadda idin soo sheego waxyaabaha dhabarta guriga ah waxaa ku soo xigaayo miiska dhexda walaashay dhageysanayso hadda guri sharaxanaysid ina ka fiirsatid u baahan yahay miis walba iska soo gadi kartid mid ka rabtay iska ma soo gadi kartid marka ku dhahay waxa ka wada walaashay yaani cabirka ayaan ka hadlayaa iyo design-ka aad dhiganaysid model-ka aad dhiganaysid ama moodaha aad markaas aad dhiganaysid inaad ka fikirto ayaa fiican maxaan ka wada hadda for example fadhigaaga haduu yahay fadhi weyn oo kale oo boos weyn u banaan yahay miis yar kuma anfacaayo sida hadda miiska aniga ii yaalo oo roundiga oo yarka ah ma ku anfacaayo ma fahantay haddii fadhigaaga uu yar yahay booska ku banaane miis weyn oo kuraasti u dhowaanaa dadka markay fadhiyaan lugaha ka qabanayana ma ku anfacaayo haduu ilaahay idmo marka mar walba waxaa fiican ina yacni isku miisaantid maxaa ii banaan meeshaan sidee miis ku dhigan karaa boosna igu banaanaa karaa ma fahanteen marka miiska fadhiga kaasa ugu fakaray miiska TV-ga saarnay sida kusoo haray miiska TV-ga saarnaysid miis iska simple ah oo qurux badan oo easy ah ayaa samaysan kartaa IK wuxuu gadaa miisas qurux badan ayuu gadaa IK marka ay dhahayaan waxa ka wada yacni wax international oo qof walba uu heli karo ayaan ka wada for example laakiin dukaaman ka sii qurxoon alaabadan way jiraan waxay ku xirantahay meesha aad joogtay dukaamada furniture-ka gado yacni sida ay u hayaan alaabaha laakiin hadda IK waxaan kugu soo qaatay maadaama uu gabar kasta Soomaali emailas ma ka saayi laakiin inta kale adduunka uu ka furan yahay marka walaalahay miiska halkaas uga soo tagnay fadhiga ii kaasna ka soo tagnay waxa ku soo haray miiska bahash yar u bahal yar oo asaarnaysid miiska bahal yar oo muraayad yarista oo sagbada ama shakan sharaxaad la saarto dhalada yarto sharaxaad la saarto ayaa ku soo harayso dhalada sirto sharaxaad la saarto hal xabo waa u baahan tahay marka waxaan ka hadlayaa step 1 ayaan ka hadlayaa da sharaxaadaas oo kale hal xabo u baahan tahay halkaas xabo waxa saar kartaa hal shumac oo shumacyada carfaya ama shumaca carfiyeen shumacada ee ka helis ama markaas aad haysatid waxaa kaloo saaran kartaa hal falaawa oo yar waxaa kaloo saaran kartaa geedaha qoryaha carfaya haddii aad helaysid soo waxaa samayn kartaa saddexdaas mid mar ayaa soo isticmaali kartaa markaa rabtin isku isticmaali kartaa hor harta hal falaawa iyo hal shumac iyo mataqaana hal xabo geedka falaawarka la gashto iyo saxankaas oo saaranays sharaxaadaas u baahan tahay marxaa ku soo haray marka fadhiga geesiis fadhiga geesiisa ayadana waxay ku xirantaa fadhigaaga inta meel oo ka banaan anaad fadhiga iyaala jiray oo ooda ahay ama uu baa qof bis u yaqaan marka aan iska bixiyay boosa ay soo baxay booskan hadda iyaal geedkan ma laheen booska flowerka weyn hadda iyaalna ma laheen marka markaasna aan ma u soo gadin ba sida hadda u aragtay fiidiyasheeda hore hadda gadaal u raacdin ma u soo gadin waxaas maana isku dhibin maadaama oo booska weysanin there's no reason askugu dhibo mi fahanteen
marka ma isku dhibin maxaa ku soo haara marka walaashay marka falaawagi aad soo iibsatay ama in ma taqaana nalkan geeska ku istaagaayo oo nalka waxa jira nalal istaag wada ah aad u qurux badan ayaa jiraan nalalkaas istaag ah hadii aad heshtid hal nal ayaa hadii aad idin soo dhigaayo nalkan arkaysin hadda wuxuu u yaala walaashay ama amal nalkaas u yaalo kale waa nalalka istaag ah waaye hadii aad heli kartid nice hadii aad heli karin waxaa soo gada kartaa miiska yariska sharaxaad oo geeska la dhigto hal nala saara kartaa waxaa saara kartaa foos weyn iyo falaawihiisa saara kartaa ama hal geed ayaa dhigan kartaa easy bitiba halkaas geedaa iska dhigan kartaa marka meeshaas markaa uga soo tagno miiskii saxanka miiska kuu saarnaa oo saxankaas safar example saxankan eh kaaga ama muraayada kuu noqdo ama qalin ama goldi wax macno ma lahan halka foos aa saaran lahayd iyo halka shumac hadda boxigan dhiishaas meesha ii saarada iska iloodid intaanoo kale hadda had soo saaratid inaafay kugu tahay si yar oo simbol oo qurux badan ay kusoo baxee runta haddii aan ka hadlo oo wax lacnayn la iska waalwaala iyo waxyaabahaas aana macnay aydi ku daalinin sidiisi realityga ah guri yar oo simbol ah oo qurux badan oo sharaxan hadda waxaa kugu filan miiska bahasha ii saaran falaawaga iyo saxankiisa iyo waxaa kugu filan shumacaas waa sida aniga yacni ra'yi ahaanteyda eh okay markii halkaas uga soo tago miiskii waxyaabahaas nalalka istaagana waa ka hor idin soo tusiya oo guriga abbaayo maamul u yaalo for example nalkaas istaaga oo kale hadii aad helaysid mastimaanisaynkaas inayshid laakiin nal adi istaag for example kaas hadii aad weysid kan oo dhulka la dhiganaa oo miiska la saaranaa hadii aad labadaas aad helin waxaa saari kartaa falaawa hadii kale labadaba u gembi kartaa falaawa bisa isticmaali kartaa ama falaawa dhan waa iska dhaafi kartaa waxaa isticmaali kartaa nalalkaaga bis ama nalka istaaga eh ama nalkan uu miiska kuu saara okay intaas markaa isla fahanay hadda waxaa inoo soo haray barkimaha fadhigaaga hadii uu madow yahay ama dhaag garay uu yahay maxaa qasab kugu ahaa qasab kor iyo hoosba inaa barkin aa isticmaashid barkimo cadcad inuu fadhigu u badan yahay oo barkinta kalarka ee hal xabo ama laba xabo ee ka tahay ayaa aada u qurux badan hadii fadhigaagu uu yahay fadhiyadan hadda aan ii yaaloo kaleeto waxaa kaliya isticmaali kartaa hadaa ratcad oo ku darsa kartaa dowqaaga waa aniba fidiyoga hadi saidi ku tusino cada iigu jiro hadii kaleetona waxaa samayn kartaa walaashay qaali labadan bulugo ii saaran oo kale for example labadaas bulug kalarkooda aad wuxuu ku ahaayo pinki ama wuxuu ku yahaybo bergandi yacni kalarka beerbeer kala dhaho ama wuxuu ku yahay buluga laftirkiisaba waxaa samayn kartaa labadaas buluuga geesaha kala dhigana ama hal geesaa wada dhige ama yacni sidii yacni markaas kuugu soo baxaysa ayaa u dhigan kartaa mastina ma aha inaa shan barkin wada isticmaasha marka isticmaalaysid barkimaha fadhigaaga sida uyo ku xiranta fadhigaa sidaan oo kale u kala go-an aniga ii yaalo shan barkin mastimaaha inaa isticmaasha haddaa weysaysid go for it haddii kaleeto waxaa isticmaali kartaa laba xabo waxaa isticmaali kartaa hal xabo waxaan isticmaali kartaa saddex xabo intii yacni markaas adiga available ku ah marka insha allah video ya kale aa uga hadlaya information fiican aa sii bixinaayo waa soo wada kana saan idiin sheegay part 1 waaye insha allah partyaal badana soo socdaan stay tune kombaleelka furo subscribe-ta noo sii saar haddii ilaahay idimo step by step wixi aa u baahan tahay inaa gurigaa quruxsatid fadhigaana ka bilaabi doonaa fadhiga baartiyaashiis markuu naga gudbo waxaa u gudbi doonaa hordada qolka ilmaha maxaa ku irahdaa dhexda meesha laga soo gelaayo yacni halhal ayaan idinkugu soo kala dhigi doonaa haddii ilaahay rafto inoo dhaafo mataqaana kan videogan haddana waxaan mataqaana idin kugu soo geliyay mar hore maadaama aan sii ballan qaaday qaylada ilmahaygana kalaa noqda insha allah beebiyaasha ag joogaana videoga cod saaray maantay marka waa idin sii salaamaya insha allah ina waxaa rajeynaya anaku caafimaad qabin isku soo laabano insha allah du ilaahay idmo